أصحابي أرين ير أيا قروا يقصوا كشي قد مقدوش عن كسوغنا الحمد لله رب العالمين وأنا بطاقي قروا أيو ريدي فو بغر نجيب The king of Nairobi ده نصر دويتي مرحان قروا جو على أرغينا تيم وسو خبير تيم وسو إنا خبير ويلكن واتيك توكر وأنا كوميدي دادكا سوماليد وحيو أقان نجيب سيكرا داون دي وحالي دي هذا نجيب قادسن ويلكن وحيو بمبونيا باير تريها تيم كازو حقم كي لو فيديو وين أسكري أو اسمار كان دال كين يجو لكن وحكا ستو يساو سي جوغ جوغ معناها كفتن كفتن أيو قبح maalmeen ka soo gudubnay calaad ay taagneed calaad ka dhaxteegnay dadka walaalaha ah sida beesha majirteen ogaadeen isaysteen ayu ninkan wuxuu la sabsanaa ogaadeen oo in ay isoo ka soo jeedo haa marka wili uu kaftamayaa ninkan wuxuu leeyahay magaalada muqdisho jooga garow uu socdaa maxaa lagu sameynaya dadka horta la jiwo ana ku jawaabay hadda garow tagto waxa u tagaysa dad gub ah boqora u tagaysa dad nasab ah kaamil ah u tagaysa waxa lagu ma sameeyo hadaa u maleeyay in xaniya laga siibiyo xaniya laga ma siibiyo garowe waa meel amni ah amni badan ayaa la yiraahdaa waa meel dadka joogan ay isjecel yihiin waa meel aan qabiil laga aqaanin laakiinse adigu ma tahay nin colaad geystay adigu gacan ku dhigi lama tahay haddaa sidaa tahay marka ayada waxay dowladda ayada kuu soo go'aamisay ayaa lumcaa lagu qaadaya laakiin adigu waxba geysanin oo micnaha isdhahays ogaadeen ama lagu dilan haddii kolley wanaag micnaha kama sheekaynaysid aynow inaad kaftamayso waxaan inaad iska joog tahay waa wax caadi lana fahmi karo inaad garow micnaha inaad tagtana inaad aagta waa la socdaa because guru waxaad ugu tagerin wax ka jira jirinbo sawaha laakiin usoo qaato xawiyaan waxa harta dadka inaa qalado sometimes waxyaala najiib oo contradicted weeyaan nin la fahmi kara maaha tiimkaasu mar uu la jiraa mar uu ka hor imaadaa maanta wax arkii tan intay bilaabatay arrinta micnaha isku dhaca beelaha soomaaliyeed ee dalkiin joogaan iyo guud ahaan soomaaliya sida beesha majirteen ay ogaadeen waxaa jirtay wiilka markii la dilay jaalinji bilowday oo ah in dhayartu ay dhar gashadaan intay dhar gashadaan heesa iskor saaran heestaas ilka cas uu qaaday heesas ahayd saasas anoo tiimkaasu wax noocaas kale tah lama galo baabkoo tiimkaasu ninkan wuxuu sameeyey isagoo micnaha gruubka asaga ka tirsan laguna eedeeyo kana mid ah dadka micnaha inta badan la yiraahdo uu qeyb ka yahay in uu jaalinjig dadka ay sameynayeen inaasna u sameeyo waxaa raa marka ninkan markaan sii fiiriyey waxa ii soo baxday in uu fahmay raadada soomaalida mid kuma taageersani in qof uu qabiil ka sheekeeyo 90-ga wiil soomaalida uu qabiil ka sheekeeyo wax micna aan qurux badnayn runtii ceebna ah laakiin dadka inaa u shactirayso komedi aa noqoto way qurux badan tahay wiilka marka mar komedi weeyaan waana iska jilaaq diisde aad u fiican tahay dadka ka qosiyo sometimes waxyaala qabiilu gala qabiilu ka hadla mar qaarkood wuxuu dhihi askari wax noocaas wax uu ka sheegayaa nin la fahmi karay baabkiisa ma aha ee waxaan kulay najiibo mid kuuran baa buushiya adna ku anfacis adduunya aakharo taasoo ah mar koowaad ilaahay subxana wa taala inaa ka baqdo tan labaad dadkan la dulmay inaa iska daaso hadduu walaalka wax dulmiyo ina qatal raa dhahdo waa qaldan tahay laakiinse qof baa qald geysanay waana ogtahay inuu qald geystay hase ahaatee laakiin waa difaaceysaa maxaa u difaaceysaa qabiil iskuleeraatiin maxaa marka wanaag dhacay marka qof kasta hadduu kor xaniyaa reerkiisa maxaa dhacaya waxaa arkii wiil yiraahda asifa qadiid ayaa micnaha maalintii wiilkii la dilay wuxuu sheegay wiilka in hadda kor comment bina asad u qoray in lagu dilay wiilka live buu soo galay wuxuu yiri anigu
arinta ayda aad baan u xuma waan ka hadlay kuma jirin laakiin dadka Soomaaliyeed waxay si ugu wadeen oo u riixayeen u eedeenayeen u caaniyeen maalinta qoraal buusaq wuxuu yiri war hadda ka bilaabato xaniyaha reerkiyan inaan fulanahay marka hore wuxuu dhahay wiil Soomaaliyeed baan ahay laakiin hadda ka bilaabato xaniyaha reerkiyan kuri qof kasta marka duu xaniyaha reerkiisa galo soomaalinimada yaa u xaray soomaalida horta waxa kuwaadee dilay waa qabiilka tusaale baa idiin sheegaya innagana bal observationkaas mase baaritaankaas sameeya investigationkaas sameeya bal waxaa dhacaysaa shan wiiloo saaxiib ah is-arka la kulmay ilaa saaxiibada naftooda fiiri qof kastoo calan isaga u gaara wataa mid ogaadiina wataa mid majirtiina wataa mid micnaha somaliland buu wataa mid galmudug buu wataa mid jubbaland buu wataa mid kastoo marka aarta marka waxaa kuusa already in qofka qabiilka u yahay calanka ogaadiin ku wataa already waa ogaadiinaya majirteen wataa already waa majirteen dunayarta marka wax noocaasa lagu sameynaya yaa waxaa sameynaya waxaa sameynaya waxa weeyaan hay-adooyin baa micnaha lacaga ku bixinaya tusaale hadda ethoobiya waxay leedahay waxaan rabaa badda soomaaliya badda laysku haysto soomaaliya iska leh dadka soomaaliyeed baa iska leh hasa ahaatee laakiin ethoobiya waxay tidhi haddaan micnaha xeelad wax ku hano dagaal baan ku qaadanaynaa iyo awood soomaaliya kama awood badno maanta markii la fiiriyo gudaha ethoobiya intaasoo qoomiyood baa isdagaalayso oramadii baa micnaha dagaal kula jirtaa oramadii waa mucaarad la waxa leeyihin ol ay leeyihiin faanaha micnaha jirtaa oo micnaha amxaara ah t b l f oo tigreya micnaha dagaalamayaan canfard iyo soomaalida waa isdagaalayaan qoomiyad kastoo micnaha ethoobiya degto ayagaa isdagaalayaan mid heshiis la-aan ma jirto saas ay tahay wuxuu rabaa abiy axmed iyo xukuumaddiisa in ay dhaho soomaaliya awood bad oo qaadanaynaa xabad maaha marka awoodda lagu sheegay xabad maahan intii micnaha ciidamo ethoobiyaan ay soo baxaan soomaaliya iskama soo gelayaan laakiinse waxaa hadda socdaa lagu sameynayaa taasoo ah divide and rule waa lagu kala qaybinayaa lafti green baa lala heshiinayaa oo koonfur galbeed micnaha madaxweyne u ah waxaa leeyay madaxweyne doorashadan kuusoo celinaynaa sidan baa kuu sameynaynaa waxaa samaysaa annagana taageer okay lafti green ethoobiya uu taageersan yahay maadhaxaas waxaa arkayseen in uu dee dadka shacabka qaar ka mid a intuu boorar u dhiibay wax oo usoo qorqoray uu dhahay banaanbax sameeya waxaa dhahdaan heshiiska ay dowladda soomaaliya la gashay masar ma rabne ethoobiya rabnaa xudur bay ka dhacday deegaano kaloo micnaha koonfur galbeed baa ka dhacday sidoo kale maxaa beledweyne ka socdaa raadada marka fahma annagana kala qabanayaa madaxweynaha waxaa lagu dirayaa magobayaasha lagu dirayaa waa la kala furayaa ciidan baa lasoo qaada ethoobiyaana waxaa la keenayaa koonfur galbeed waxaa laayaa dee ciidanka meesha jooga lagu xoojinayaa okay madaxweynaha wuxuu leeyahay waxaan rabaa bataatan inaa ethoobiya iska bixiyo magobayaashan waxay leeyihin ethoobiyaan rabnaa okay ethoobiya marka way kula dagaashay laakiin qaab noxbay kula dagaashay qaab horumsan baa lagula dagaalayaa marka qabiilka naftiisa halkaas baa micnaha nagala soo gaaray wax micnaha hay-ado ay sidoo kale dowlado shisheeye ay maalgelinayaan dadka soomaaliyeed waa dad alle subxaana watacaala awood siiyey geesinimo siiyey aqli siiyey karti siiyey laakiin arrinta baan u dhex jirtaa marka arrinta ayada aan la dagaalanno dadka micnaha aan walaalo ka dhiganno soomaali waa soomaali unity ahaano dad isku xirn ahaano ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryey in micnaha soomaaliya oo dowlad ka dhisan tahay qabiilna ka jirin inaan aragno saaxiibeel qaybta comment idigana insha allah dalkeenna hooyo aan ugu soo duceyno iyo dhammaan ummaddeena soomaaliyeed.